waxaan maanta joogaa on soo gaaray magaalada dhuusamareeb caasimada dowlad goboleedka galmudug marka hore waxaan salaamaya dhamaan dadka reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeedba runtii waxaan rabaa inaan usheego dadka reer galmudug halkaan waxaan u imid inaan ka qayb qaato abaabulana heshiiska in colaadda ka jirta deegaanadan maragti xim la yidhaahdo xanabuuro iyo qalanqale iyo dhulka intaan ka dhaxeeya colaadeeda soo noqnoqotay inaan abaabulo in laga haqeeyo runtii waaan rabaa marka ooaad inaan ka tasiyey dhibaatada meeshaas ka jirtay oo muddo hadda soo jiitamaysay runtii marar badan aan isku daynay inaan ka qayb qaadano in culaysyadeeda la aliyo runtii waaa rabaa inaa heego in aad iy aad loga umaad ay tahay in olaado soo laalaabtay oo aad moodo dad walaal ah oo ahل ah oo daris ah oo idid ah inay maalin walba laadu kusoo lalaabao olaada xana buuro iyo dhulka ku eeran a jirta a laad aduuن iy akhiro bee ah a du bee oo dada isu diriraa da imaadeeoaladd

einaan halkaan baaq uga jeediyo ko horta ayaga labadaas beelood iyo cuqaashooda iyo xildhibaanadooda iyo waxgaradkooda iyo hadayba dad leeyihiin inaan ujeediyo laba walaalahood beesha hawargidir ama senaterahalaaadanama xildhibaan halahaadan inaan baaqaas wax uga jeediyo iyo kuwa jooga meesha xananbuuro la yihado iyo inta u dhowba in colaadan anaguna kusoo baxno ayaguna ay joojiyaan oan iska warsanno

dddadkaas madaxda hada u ah inay arintaasi ku tahay ceeb guuniaay labadooda kutahay si degdegana ay uga hawlgalaan ciidamadii lakala dhedhigaoo hada uga soo baay sababaaga on ayku eliyaan dada ayrisiyaan hir abwayawwaa oo looga qayb aadanayo aritaanaftyda iyo maalkayaadyaarbaau ahay dadka soomaaliyeed elweynta wargi i umada somaaliyeedba waaa usheegaa in laadaas lag soo bao hada dadk isalin waaaa walaaoodbaaawaiika arimaha gudaha dowlada federaa rasl wasaaraha cid walbo cidaan wa ka gasa madaweynihiyaa jooga madawyne goboleed bay leedaa dukani arintani olaadan untiwaa ka ulstaa sida loo malana in si degdeg loo joojiyaa odsananaa inaan ka haay dsaba